maanta halkaan waxa u joognaa waxay tahay wacyigelinta arrimaha bacda sida ogtiin bacda sharciga ka soo baxay dastuurkiina ah oo raaceyno arrimaha dhibaatada ka taagan deegaanka dhibaatada ku haya bacda dalkeena marka dhamaan ka wasaarad ahaan israakiishii wasiirka hoggaankii wasiir dowladaha isku raacnay ina sameeyno wacyigelinta ee taas ay muhiim noo tahay ina wacyigelinta dadka shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo dhibaatada ku tahay bacda iyo dhibaatada u gaarsiinaysa ummada Soomaaliyeed ina badbaadino deegaankeena marka maanta halkan waxa ku sugannahay Shingaani degmada iyo meelo badan oo jirto aan rabno inaan booqano dalka dhaxdeeda caasimadda Muqdisho aan rabno inaan ku wacyigelino oo saddex bir soconaayo insha Allah aan rabno fariimahaas ummada Soomaaliyeed inaan gaarsiino aan halkan ka sii wadeyno marka aad iyo aad u mahadsantiin waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed badbaadiya deegaankeena.